shirkan jaraa'id waxaan maanta kaga hadlaynaa hawsha ka dhacday burco ama rabish ka dhacay burco oo ay sabab u ahaayeen mas-uuliyiintii ugu sarreysay iyo hoggaamiyeyaashii xisbiga kulmiye ee wafdiga ku yimid gobolka Togdheer. Waxa aanu leenahay rabishka burco ka dhacay ee dhagax tuurka ah ee lagu burburiyey xafiisyada xisbiga Wadani, weerar kalqaawan lagu qaaday ee embelemkoodii iyo calaamadoodii lagu jarjaray, waxa uu ahaa weerar qorshaysan oo ay soo qorsheeyeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga kulmiye, hadday tahay kuwa guud iyo hadday tahay heer gobolba. Waxaa ka mid ahaa dadkaas guddoomiyaha gobolka Mr. Ramaax. Waxaanu leenahay arrintaa wax laga qabto. Arrintaa xafiisyada la burburiyey, toddoba guri baa la burburiyey, arrintaas waxaa laga qabto. Waxayd maalintii kulmiye labadii maalmood ee hore si nabadgelyo ah oo wanaagsan ayay bannaanbaxyadii u soo baxeen, laakiin nasiib darro ragisa soo urursaday oo dagaaloogayaal ayaa soo galay magaaladii oo ka yimi Hargeysa iyo Berbera. In badan baynu dhagax tuur iyo xabad iskurid iyo dhibaato soo aragnay. Waxaanu moodaynay inaynu ka kornay oo ka bislaanay. Shicibka reer Soomaaliland waxaan moodaynay inay ka bislaadeen, xaqiiqdiina way ka koreen, laakiin waxaad moodaysaa dhibaatadii iyo iska horkeenkii inay madaxda ku hadhay oo weliba madaxda kulmiye ku hadhay. Waxaan leeyahay anagu ma doonayno in koob naga jabanno, ma doonayno in qof nalaga dilo, ma doonayno shicibka Soomaaliya inuu nabad ku noolaado, ku wada noolaado walaalay. Aanu doonaynaa hal laga daayo isku dirka iyo iskala horkeenka iyo dhibaatada lagula jiro. Reer Burcow waa laydinku soo duulay, in layda qaybqaybiyaa la doonayaa, in layda kala fogeeyaa la doonayaa, in qaybqaybintiin laga faa'iidaystaa la doonayaa. Marka nimaga ka soo duulay Hargeysa Berbera ay idinka tagaan, dhibaatada iyo colaadda idinka idinku hadhaysa. Waxaan leeyahay arrintaa waa inaa aad iyo aad uga hortagtaan, waa inaa si deganaanshaa a ku codaysaan, waa inaa si deganaanshaa u bannaan baxdaan. Waanan u mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga Wadani meel kastay joogaan. Waxaanan farayaa inay amniga ka shaqeeyaan. Guushii baa inoo muuqatay wareegeennii koowaad, waa laynaga qasayo Ramaaxna mid baan leeyahay iyo ninka cadifiga ee gobolka yimi, aan siyaasiga ahayn isagu. Isagu waa cadifi, ku tiigaali maayo isagu, maaha siyaasi, waa cadifi. Maalin walba yaa reer Hebeley unbaad ku jirtaa, ku jir baan leeyahay isaga. Ramaaxna mid baan leeyahay maanta, sharcigu hadduu ku dabri waayo, shuruucda qaranku hadday ku dabri waayaan, xeerka madaxweynuhu soo saaray hadday ku dabri waayaan, gacantayda ku dabraysa. Waanu annaga ku xidhanaynaa, burcaynta had gubilayd guraad noogu xidhanaysa. Raggii shalayna la joogay Wadani, la joogay xisbiga Wadani ee maanta u diga rogtay kulmiye ee la waxbaanu qabanaynaa, ee markii kasii horeysay kulmiye joogay waxba qaban waayey, ee ogaada kadib rurali ku dambeysay eerboodkii Berbera, hantidii ummadda ku dambeysay, inay maanta burcay maada inaan tolaayay waa tolaay wax ka weyn ku kambeengareeya wadankoo reero tolaay wax raaciya oo ummadda u sheega wax saadaa leedihiin. Reer Hebel baanu nahay, oo Reer Hebel ku codaynaya ummaddu way ka kortay Reer Hebel. War islaanta deegaanadiina nimanka soo duulow umushaahe laga soo qaado ee Togdheer la keenay, aan Berbera la geynayo, ay ku umuldoonataa. Marka caafimaad looma hayo, tacliin looma hayo, shaqo looma hayo, daadeer shiidkana la soo baxday baanu la yaabsanay. Waa ciyaarihii kulmiyaha ugu dambeeyey shiidadku. Xisbiga kulmiye maanta dardargelintiisii ololuhu waxa ay noqotay dhagax tuur. Marka waxaan leeyahay ninka leh reer sheeganaya ee leh reer waa halka reerku maaha kartoon hadba qofsito oo meel la tago, qofkana caadifad laguma xasuusto, kumana soo baxo, magacna kuma yeesho, ee waxqabad baa lagu xasuustaa. Madaxda kulmiye joogtay, huruna u joogtay, 10 sano soo joogtay mucaarad iyo muxaafid isagoo aaba, ee waxqabad deegaamadoodiisa ka yihiin aanu arkayno. Waxa ay maanta u sheegayaan dadkooda ee ay xafladaha gaargaarka ah qoys qoyska ugu qabanayaan maxay tahay? Maxay dadkii u sheegayaan shalay marka ay xukuumaddu dhisnayd ay toogtay? Maxay ugu sheegi waayeen Badhasaabka gobolka Ramaax, koofiyadda xisbiga sita ee dhalinyarada annagoo maqlayna leh dalka burburiya, haddaad ka dayn weyda magaalada waxa ka socdaa, gurigaaga hurdada lagugu soo dhacaya, waxaad arki doontaa adigoo kabaaga furta ku sita.